runtii hay'adda nala horkeena waa hay'ad muhiim u leh dalka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan waxbarashada umada Soomaaliyeed laakiin sideedaba markii hay'ad la keenayo oo baarlamaankan la keenayo waxa laga fiiriyaa saddex walxad sidii uu sheegi jiray saaxiibkay Daawra Miijeso waa inaysan khilaafsaneyn number 1 inaysan khilaafsaneyn shariicada Islaamka number 2 ma leeyahay budget hay'addan la keenayo budget ma leedahay iyo midda saddexaad oo ah in labada bilood ugu horeysa kalfadhiga la keeno si looga doodo loona hagaajiyo hadda sida muuqata shariicada islaamka ma diidana oo meel uu ka diiday ma jirto laakiin hay'addii hay'ad budget lama aha oo waxay la mid yihiin kuwii maalin dhowaan celinaynay oo aan budget kalahayn labadii bilood oo kalfadhiga ugu horeysayna waa la soo dhaafay hadda bilihii ugu dambeeyey aan ku jirnaa oo gabagabada ahaa oo kalfadhigii uu xirmi rabo waxaan rabaa inaan wax yar ka yiraahdo guddigii taliinta sare hore uu jiray guddi horaa jiray oo 9 oo shaqeeya mushaarna qaata guddigaas sida la ii sheegay wasiirka markii uu la wareegay wasaaraddan wax wada hadala ama fadhi ah uu la sameeyay ma jirto ayagoo uusan arkin la tashanin shaqooyinkooda uusan weydiin oo kala diray wuxuu diiday inuu la kulmo arko oo waxay qabtaan iyo howlahooda uu weydiiyo sidaasay ilaa maanta ay ku kala maqan yihiin dadkaas waa dad Soomaaliyeed inteennaana xildhibaano u ah guri Soomaaliyeed ayaa mushaarkay qaadanayaan dab looga shidaayay caruur iyo dad waayeel ah iyo wax walba lagu korinayay dadkii maanta hadduu baalkan hirgalo aan wadno ayaga waa iska bixin waa la kala diray meeshaas waxaa imaanaysa in dad Soomaaliyeed qoysas Soomaaliyeed dabkoodii la damiyo si sharci darro ah waxaan rabnaa marka in il gaara lagu fiiriyo horta 9 qof oo meesha joogtay oo shaqaynaysay muddada adigna soo shaqaysay xaggee ayaga ay ku dambeeyeen la yiraahdo wasiirka la weydiiyo oo arrintaas si sax ah loo abaaro waxaa kaloo rabnaa waddanka inuu horumaro waxbarashadiisa horumarto tayadiisa la horumariyo waa rabnaa laakiin sidaan si lagu horumarin kara maaha waxaa ku jirta xeerkan hadda noor yaalla in 15 qofood oo la keeni rabo kulligood ay noqdaan dad haysta shahaadada PhD-ga PhD-ga waa research waa loo baahan yahay waa wax qofka iyo noloshiisa kor u qaada laakiin muhiim maaha in qof kasta oo Soomaaliyeed la yiraahdo PhD waa inuu haystaa dad waxaa jira wasaaradda waxbarashada kasoo shaqeynayay oo jaamacaddii la foola ka baxay oo waxbarasho meel kasta wax laga weydiiyo ka jawaabi kara masala kastana ka keeni kara laakiin aan haysan shahaadada PhD-ga takhasuska iyo experience-ga ayaa ka muhiimsan in qofka uu shahaado PhD haysto waxaan rabnaa marka PhD-ga meesha lagu soo qoray sida hadda aan la socdana wasiirka laftigiisa PhD ma haystaba wasiirka soo qoray asaga laftigiisa nin PhD haysta ma waxaan rabnaa meeshaas in dib looga noqdo oo la fiiriyo qofka wax lagu xugminayo inuu yahay wax jira horta haddii aanu noqono waxbarashada tacliinta sare waxaan la qabaa saaxiibkayga horeeyay scholarship-yada si saxa oo equal looma wada helo dalka waxaa kaloo aan la qabaa sanadka lagu kordhiyay jaamacadaha oo ah sanad ay marayaan arday kasta oo dugsiga sare dhameeyay inuusan sax ahayn Soomaaliya waa jiri jirtay jaamacadihii hore ee ummadda Soomaaliyeed dadka markay jaamacadaha galaan especially kulliyadaha oo luqadaha talyaaniga ku baxa ama ingiliiska waxaa la bari jiray 9 bilood waxaa jiri jirtay lagu baro luqadaha oo preparatory dhigi jiray preparatory-kadaas waxaa la bari jiray dadka luqadaha waxaana la bari jiray class-yada iyo curriculum-ka ay qaadanayaan hadda wareysi badan oo sameeynay 9 bilood hadda ardayda lagu soo kordhiyay wax caam oo la barayo ma jiraan waxa kaliya la yiri waxa la idin baraa jaamacadda aadaysan compass-keeda aad wareegaysaan oo la idin kala baraa waxa la idin baraa hoolalka compass-yada iyo waxa la idin baraa wax yar oo luqada runtiina arday ka kala timid dalka daafihiisa oo ayaga laftigooda dulsaar ku ah xamar oo noloshooda xitaa ay adagtaasay u maareeyaan budget yar oo
أفر سنة لوغو سو تلقالي والد كيسو ميلو ساري إن سنة لوغو زياديو صح ما هدي صح تاينا وإن لهلا أجندة صحة أولي ليا سغال كاس بلود أرديا وحوكا كرر سنة يا ساسي ساسي ساس وحنو مالينا إن زيادة كنت هاي أمد الصوماليات حلوان عيدوا أغريت لما هذا توسو كشي مركا وما سنتي قدومي وعديك مالك اعتماد وقو جعل لما فرعنا يقاد أغرنت قوات مركا وحان ربنا مركا أرداد عصين ديب لغو النقضة سنة كاسين لغو النقضة معها سنة ووزير كهبين انتو سيحضو سو توسو أولي هاي أرداد سنة كاسان ساري وارين أباهان فكر يا critical thinking أو إيداد كدام وضا سميان وليو بحضو وحبرشادو كوش قدله إن لغت تحديرو أو أرديغا عن ديب لو جيسنين وحالو درعيان أي نقطة وح وحتر أولي قفك أرديغا إيو قويس كوات لغالها بحناي إن أي نقطة ويموغي معها إن لغالها لغسامينا كومبس كان تك جامعات أو هبل هبل آتكو قرن تاي هبل هبل هالكاسا غلاسكا سلوقا تا هالكاسا لسيحدة هالكاسا لتغا وحي هالكا ما لغو سمين جري إن سغال بلد قفك لغو سمين ورت صحما وحان ربنا نمبر ون sagaalkii qofood oo hore oo Soomaaliyeed oo kulligana xildhibaanada u nahay waa laga tagay ma qaada karnay sidii looga tagay iyo meeshii looga tagay in la soo cadeeyo oo ayagaas laftigooda aan ku soo celinno systemka hadii sagaalka lagu kordhinayo hadii lixka lagu kordhinayo waa si kale laakiin kuwi waa ka tagay waa kala diray kuwa cusub aan keensana baarlamaanka waxaan qabaa inuu si fiican uga fiirsado intaas waa inta mabaadiida caamka oo aan rabay inaan ka hadlo وحيد كلنا قدالة ونقنا إن شاء الله تعالى السلام عليكم